halkani waa warqabad t v qodobadaaad ku daawan doontaan warkaiyagana waxaa ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha iyo bulshada ka soo jeeda gobolka gado waxay gaareen guul siyaasadeed oo lama filaana xilligan guud ahaanba siyaasadda dalku ay isbadbedelayso gobolka gado ayaa u muuqda in gebi ahaanba meesha ay ka saareen dadkiisu siyaasadda kallafsan ee dhibaatada iyo iskudirka ku dhisan ee jubbaland muddada dheer ay ku haysay dadka gobolka gedo ayaa u muuqday in hadda ay si wacan wax uga faa-idaysteen arrimaha ka socda gobolka sool iyo magaalada laascaanood ee xarunta gobolkaas taas oo si cad bannaanka usoo dhigaysa sida xaalka guud ee deegaanadaas hadda uu yahay gobolka gado siyaasiyiinta ka soo jeeda kuwa ugu miisaanka culus ayaana qaaday tilaabo ay kula heshiinayaan dowladda federaalk soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa rajo walba oo jubbaland ay ka lahayd isku dirka dadkaas iyo in ay la wareegto guud ahaanba gobolka genaraal otdawaa yuusuf raage waxauu si toosa qalinka ugu duugay heshiis ciidamada sida gaarka u tababaran ee puntlan loona yaqaana p s f loogu wareejinayo dhankaasio ciidamada dowladda federaalk ee somaaliya ciidamadan waxaa tababaray wa dhankaas iyo wadanka maraykanka waxayna ka wa howlgalaan gudaha dowlad goboleedka puntland hadda genaraalka ayaa ku guuleystay in ciidamadan uu qeyb ka dhigo ciidamada dowlada federaalk soomaaliya laguna wareejiyo dhankaas iyo ciidamada dowlada dhexe dalka si ay qeyb uga noqdaan ciidamada qeybta kaa howlgalada dhanka al-shabaab ee kasocda qeybo ka tirsan gobolada dalka madaxweyne qoorqoorna waxa uu diidey in uu fiqi tago dhankaas iyo dowlad goboleedka galmudug deegaanadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaana soo saaray go-aan toosa oo gebi ahaanba aan loogu ogolaanayn siyaasiyiintu in si iskooda ay u tagaan dhankaasi dowlad goboleedka galmudug waxaana uu noqday siyaasigii ugu horreeye si cad loogu diiday inuu tago magaalada uu ka soo jeeda ee gaalkacyo ninka lagu magacaabo axmed macallin fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo gobolka gado magaalooyinkiisa kala duwan ayaa u muuqda si weyn in looga damaashaadayo isla markaana ay ka socdaan dabaaldegyo kala duwan oo dadku ay wadaan gobolkan ayaa la sheegay inuu gaaray isfaham weyn iyo sidoo kale guuldhanka siyaasadda a kadib markii dadka ka soo jeedo gobolka u badan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku ay meesha ka saareen siyaasaddii iskudirka iyo xinka ku dhisnayd ee dowlad goboleedka jubbaland ee uu hogaamiyo axmed medoobe oo aan muddo dhowr iyo toban sana a dhaafin magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose dhinacyada ayaa u muuqday inay qaadayeen tillaabooyin kala duwan oo ay meesha kaga saarayaan guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee xilligan ay wajahayaan senator fartag iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka jubbaland cabdirashiid jenar oo u muuqda wax badan inay ka barteen xaalada gobolkaasi iyo sida dadkooda laysugu diray ayaa ka degay dhankaasi gobolka gedo waxayna bilaabeen in ay sameeyaan tilaabooyin kala duwan oo bulshada laisugu soo jiidayo bulshada ayaa sidoo kale dhankooda laga dalbaday inay soo dhoweeyaan dhinacyada kala duwan ee dowlada federaalk soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ka qeyb noqonaya guud ahaanba howlaha la xidhiidha dib u heshiisiyiinta dadka gobolka ayaa markii hore waxaa ka jiray siyaasado isdiidan oo dowladda federaalk soomaaliya dadka deegaanka iyo dowlad goboleedka jubbaland markii dambena waxay u muuqatay inay sii cakirmi karto hadda isfaham ay gaareen siyaasiyiinta kale ah senator fartag iyo sidoo kale wasiir janan iyo xubno kale oo la heshiiyey maamulka gobolka gedo ee hogaamiye axmed buullegred iyo in si toosa odayaasha dhaqanku arrintaas ay qalinka uga duugeen ayaa ka dhigan in guul lama filaan ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland uu si weyn uga caroon doono ay gaareen akagoadadka gobolka ayaana si weyn farxaddu uga muuqataa waxayna iskugu hambalyeynayaan in gobolkoodu mar dhow uu qaadi doono dhabbaha ay qaadeen gobolada kale ee dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xassan sheekh moxamuud ayaa senatar fartaag u ballanqaaday in wax walba oo looga baahan yahay dowladda federaalk soomaaliya ay si toosa u mari doonaan isaga iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka gedo ninka lagu magacaabo axmed buulle gareed taas oo muujinaysa sida dowladda federaalka soomaaliya hadda ay si toosa ugu soo dhowaatay dadka gobolka gedo isla markaana ay ula shaqaynayso dad badan oo gobolkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in axmed madoobe loo gacangeliyo taasbeddelkeed waxay sheegeen in dowladda federaalkaee soomaaliya ay ka yeelayaan tilaabo walba أو دادك أي كوه ليانا حقا يحقوق داك غمقان دولة دا فدرال كسوماليا يسيدو كلا دولة غبالات كتشوب اللا هو قاميا دولة غبالات كتشوب اللا نياتاني وحي كون نقطي فتش عيسي يمد حنون وحاونا سيوين هاد دوغ عريسي هاي تلابوي كاي قاديا حبناها سياسيين تايسيه كسور جدا وحاوقات كتلافن كإنتبادان كلاها اللايا رئيس الوزراء حكومة فضل الكسومالي حمزة عبد البر أو ويدي سنة يو. إن وحو كبدرو حال هاي كان ماشى لجسارو وحو البو عقبات كنو قنكرة دولة فضل الكسومالي يا سيدو كل دولة جبلات كتشوبلا axmed madoobe ayaana ku ku hanjabayay inuu qaadi doono tilaabooyin uu kaga argoonsanayo dowladda federaalk ee soomaaliya haddii xaalkan wax laga beddelin ama si gaar ah arrimaha dowladda federaalk soomaaliya ku wajahan ay u maamulaan dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi gede ayuuna sheegay inay tahay qayb ka mid ah dowlad goboleedka jubbaland oo marnabo aan la jari karin generaal othowa yuusuf ragge taliyaha ciidanka xoogga dalkuna waxa uu ku guulaystay isla markaana uu qalinka ku duugay inuu saxiixo heshiis ciidamada b sf ee puntland si toosa loogu soo wareejinayo ciidanka xoogga dalka general othoa yuusuf ragge ayaa ku sheegay tallaabadan inay tahay mid hortabin u leh guud ahaanba qaranka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada b sf ayaa waxay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga sida gaarka u tababaran ee danab iyagoo noqonaya cutubgaara oo ka hawlgala puntlan iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow waxa u fudud ciidamadan in ay gudaha u galaan meelo kala duwan oo gobolada dalkaa marka dowlada federaalk somaaliya ay si toosa amar usiiso tani waxay kadhigan tahay tilaabo meesha ka saaraysa gooniysutaagudhowaan ku dhowaaqay siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo dhowaan sheegay inay udhaqmayaan sida dowlad gaara balse maraykanka oo tababaray ciidamadan b sf ayaa si meesha uga saaro wax walba oo damaca siciid denia ee la xidhiira in sida dowlad gaara ay u dhaqmayaan

ee dowladda federaalka soomaaliya isla markaana ay ka soo baxayaan qaabkaa markii hore ay u ahaayeen ciidamo loo kalaah oo meel gooniya ku xaniban taas oo muujinaysa sida dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka puntlandba ay wada shaqayn toosa u dhexmari karto meeshana laga saarayo wax walba oo lagu magacaabay gonisitaag puntland ay hadda googgoobayso isla markaana ay si toosa uga dhex raadinayso dhinacyada kala duwan ee siyaasadda

سياسي وجوه اللي هو ديداينو تجو المدوجة واحد من أعضاء وزير كارماه جوداه يحكم هذا فدر هالكسمالي أحمد معلن فقي حجوا أنا هاللي أيام الشيغي أحمد معلن فقي وقرشيني إنه تجو ما قال هذا قال كعيا حرونت الجبل كمدوج هالكاس أو كبلابله ها إذا لما رك أنا أقولها اللي لها إذا ما كل الدوام وهالكاس أباب الكوادا يسرق كيش الدولة ده بساه قرقر رجال الشيغي إن جنف كوكروف تيجوداهن بتي كاس وركا ورقبت تي في نو أنت سن نبت